يرق بدنبه وحي دقن يعادو كدكتين يشقبه إن أي معلوم والبا هذا الدنب كرتب مايو أي فراغ كل شيء مركا هذا الكمات رنتي كسو يري وعاتو مجن سد وعادد يسي ونن لقيت بيي ورنتي كهلا يقون مانت الدوخات ده يسق سو وجهدي aan xildhibaan guruujo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland maanta xukuumadda dhaliil buu jeediyay waxa waliba ku eedeeyay inaanay xukuumadu dalki wax weeyaan ay la majara habaabtay bal arintaas si waragtan waxaan runtii u soo jeedinayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu arintaasii waxa weeyaan ka xil guto waajibkiisa ka guto oo loo geeyo gudoomiyaha golaha waxa weeyaan golaha wakiilada si looga qaado xasaanada sharciyana loo horgeeyo xukuumadda Soomaaliland ayaa ka jawaabtay hadalka soo yeeray madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya kaasoo ku saabsanaa heshiiskii dhawaan ay wada gaareen Soomaaliland iyo sidoo kale Itoobiya wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo arintaasii ka hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay hadalkaasi ka soo yeeray mid aan loo meel dayin sidoo kale wasiirku waxa uu ka jawaabay hadalka saaka ka soo yeeray xildhibaan guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland waana kan isagoo amurtaasi ka hadlaya daawadayaal halkan aanu ku suganahay waa xafiiska wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni wasiirku soo dhawaa hoonka Cable TV maanta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii dhawaan ay wada gaareen ee safkaradka ahaa Itoobiya iyo Soomaaliland waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaanay Itoobiya u diidanayn wax bada bal arintaas iyo heshiiskan bal ka war aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Hoon Cable Television iyo wariye Maxamed Suldaanba runtii hadalka Xasan Sheekh ee ah Itoobiya hala macaamisho walaalaheega Soomaaliyeed buuri danteedana ummada Soomaaliyeed uma diidana buuri runtii heshiis taariikhiya ayaad ogtihiin inuu dhacay bishii koobaad kowdeedii 2024 oo ahayd maalin taariikhiya Soomaalilandna oo ahayd guul taariikhiya waxaana runtii wax weyna in jamhuuriyadda Soomaaliland dunidu maanta u garwaaqsatay dal lagala masuugay lagala raagay xuquuqdiisii adduunyada uu ku lahaa oo ah in ummadan ictiraaf caalami ah hesho sharciyada qaanuuniga ah ee maanta Xasan Sheekh uu sheegtana cidda rasmiga ah ee ku qoran ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay midowgaasi runtii uu shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ku degdegay ee aan la mahadin ee Ilaahayna qarannimadeennii inoo soo celiyay dadaal dheer iyo dhiig kadib in maanta Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dunida wixii ay ka baadi goobaysay 37 sano in dawladdii ugu horeysay ee ku dhiiratay ee garwaaqsatay ee ay muuqato ictiraafkii Jamhuuriyadda Soomaaliland inay maanta waxa uu dawladdii ugu horeysay ee ku dhawaaqday ay noqonaysaa dawladda Itoobiya runtii kuma yimanin si sahla waxay ku timid dadaal dheer hoggaamin wanaagsan oo maanta talada ee qaranka Soomaaliland uu leeyahay hoggaan adag oo shacabiga Jamhuuriyadda Soomaaliland uu doorteen oo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waana ta keentay maanta in wax iska bedelayay aanu heshiiskaasi jirin cid wax u dhimi kartaana aanay jirin bal wax loola harayna aanay jirin oo aad ogtihiin muddada lixda bilood ee ittifaaqa heshiiskaasi uu jiro wixii dagaal ka dhacay ninka Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo sidayna waxba iskula hadhin maantana hadalka ka soo yeeray waa naflacaari iyo dawakh iyo waxaan u aragnaa inay tahay in uu runtii edebsaday oo madaxweynaha Soomaaliland uu edbiyay si siyaasiya loo edbiyay hadallada ka soo yeerayna wax macna leh ma aha jamhuuriyadda Soomaaliland wixii ay baadi goobaysay ee qarankan loo aasaasay oo madax bannaanidiisa ula soo noqday oo ahayd inuu qaran dunida ka mid noqdo ayay heshiiskaasi ka dhex aragtay Itoobiyana waxay ka dhex aragtay
nolosheeda iyo wixii ay baadi goobaysay muddo dheer ay maanta iyadana ay ku jirto inay wax la qabsato dawladda ay jaarka yihiin jamhuuriyadda Soomaaliland taana maanta waxa ku timiday waa wax weyn oo runtii qaranka Soomaaliland u xaqiijiyay madaxweyne aragti dheer leh fishan leh qarannimada Soomaaliland u dhaartay in dalkan la ictiraafo mas'uuliyadiisa koobaad ay tahay in qarannimada Soomaaliland la ixtiraamo madax banaanideeda waxaa soo dhan marka hadalka maanta runtii ka soo yeeray waa cato magansade waa caadadiisi waa nin la edbiyay oo runtii ka hadlaya uun maanta dawaxaada isaga soo waajahday laakiin maanta waxa wax weyna in jamhuuriyadda Soomaaliland khayr badan uu soo socdo dawladda Itoobiyaana ay maanta jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay cid kale haata ay wax wada qabsan karaan ay ka dhax arkaan runtii wixii ay baadi goobayeen muddo dheer inay jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahay manbaca u dhiga ay ka tahay maanta xasan sheekh wax isaga agtiisa yaala ma jirto khayrka Soomaaliland yaala isaga agtiisa ma yaalo istaraatiijiyadda iyo manbaca ilaahay Soomaaliland ku abuuray agtiisa ma taalo mas-uulna kama ah marka de ilaahay ba Soomaaliland sidan u dooray marka ilaahay baan ku mahadinay way dhanka kale telefishinka hoonka ee balaayo wasiirka wax ka weydiiyay halka uu marayo heshiiskii isfaham ee dhawaan wada gaareen Soomaaliland iyo sidoo kale Itoobiya way yahay wasiir shacabka Soomaaliland waxay isweydiinayaan heshiiskii safkaradkii dhexmaray madaxweyne Biixi iyo waliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya xilli muu dhaqan galaya oo wax weeyaan Itoobiya ay ku dhawaaqaysaa aqoonsiga Soomaaliland Soomaaliland ay bixin doonta wax weeyaan kareen doonta badaas runtii waxaad la socotaan heshiiskaasi kadib in de waxa weeye ay socotay in dhinac walbaaba uu magacaabo ciddii hawshaasi farsamo ahaan u fududeyn lahayd innagana dhinaceedna ay ka dhammaatay dhinaca dawladda Itoobiyaana gabagaba ay ka tahay dhowaana insha allahu tacaala si mug leh oo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ay runtii mahadiyaan uu heshiiskaasi ku dhammaan doono waana runtii marka loo eego waqtiga iyo baaxadda hawshu leedahay waxaan qabnaa inay sidii ugu dhaqsaha badnayd u dhammaatay waxa harayna uu yahay uun sida heshiiskuba dhigayay in heshiiskaasi marka waxa weeye dawladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo madax bannaanida qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay dawladdii u horreysay ee aqoonsatay dhinaceennana uu ka hirgeli doono heshiiskaasi sidii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ba hore u sheegay marka khayr badan baa Soomaaliland u soo socda waaye maxaa ka jira marka Itoobiya laga yimaado in wadamo badan oo waxa weeyaan kale ay Soomaaliland aqoonsanayaan oo heshiiska daba socdaan isla maalmahaas dabcan waxaad ogtihiin manbaca ilaahayna dhigay iyo Soomaaliland maanta halka ilaahay ku abuuray inay maanta dunida ay ka tahay goob istaraatiijiya duwal badanna ay khayr badan oo ay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland inay la qabsadaan ay doonayaan ay muuqato marka innaga ictiraafkeenu iyo dawladdan in qarannimadeedani kuma imanayso wax runtii sahla waxa aad haysato iyo qarannimadaada iyo waxa adigu aad doonayso ayaa runtii adduunyada u muuqata waana dee arrin muuqata runtii waxaanad arkaysaan sidii dee dunidu uga falcelisay lixda bilood in dunida maanta saxaafadeedu ay hadal hayso jamhuuriyadda Soomaaliland iyo heshiiskaasi iyo dowlad kastaana ay qorsheynayso wixii ay Soomaaliland la qabsan lahayd innaguna qaran 33 jirsaday oo u diyaara maanta runtii iyo xukuumad u diyaara iyo madaxweyne runtii waxa weeyaan aragtidaasi iyo siyaasadaasi iyo qarankan marka la ictiraafo dunidu wixii qaran la ictiraafay ay ka dooli lahayd ay la qabsan lahayd xukuumad u diyaara madaxweyne waxa weeye fishankeegii aragtideedii hoggaaminteedii leh innaguna ummad ahaan ilaahay waxa weeyaan ina karsiyay ayaa runtii muuqata way haddana intaas kaga nimaadna arrimaha Soomaaliya iyo waliba heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland
aan xildhibaan guruujo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland maanta xukuumadda dhaliil buu jeediyay waxa uu waliba ku eedeeyay inaanay xukuumaddu dalkii waxa weeyaan ay la majara habaabtay bal arrintaas si aad u aragtaan horta mudanaha golaha wakiilada ka tirsan iyo mudanaha golaha guurtida ka tirsan iyo mas-uulka xukuumadda ka tirsan intuba horta waa mas-uuliyiintii qaranka qof kastaana waxa uu ku hadlayo waa inuu miisaabo waxa ka dhalanaya iyo waxa ummadiisa runtii u aniyad samaan iyo kalsooni iyo waxa uu ku hadlayo dambiga ka ratimaya runtii marka haddii qofka mas-uulkii caadaysto inuu maalin walba ka hadlo waxaan kufkiisa ahayn wixii aan ka ahayn wuxuu u dhaartay waa nasiib darre runtii aad iyo aad u weyn marka xildhibaan guruuje iyo rag badanba waxay dhaqan iyo caado ka dhigteen iyo shaqaba inay maalin walba hadal dembi ka ratibmayo ay faraha kula jiraan marka inuu maanta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya u noqdo xayeysiis oo meel ay xukuntaabe aanay jirin oo dugsiya ay maamushaabe aanay jirin iyo qaranka Soomaaliland saddex iyo soddon jirsaday imtixaanaadkeenii shahaadiga ahaa laba cisho ka hore u fadhiisteen ardayda jamhuuriyadda Soomaaliya gees ilaa gees inuu u noqdo xayeysiis dembi baa ka ratimay waxaana runtii u soo jeedinayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu arrintaasi waxa weeyaan ka xil guto waajibkiisa ka guto oo loo geeyo guddoomiyaha golaha waxa weeyaan golaha wakiilada si looga qaado xasaanada sharcigana loo horgeeyo waayo qarankani maalin walba looma dul qaadan karo nin xasaanad ku dhuumanaya oo qarannimadii Soomaaliland wax ka sheegaya oo qarannimadii Soomaaliland ee uu u dhaartay baal maraya wax la daawan karo runtii maaha marka waxa uu ku hadlay waa dembi inuu waxa weeyaan dhiiri geliyo inuu been ka sheego dhaada dawladda Soomaaliya wasaaradda waxbarashada ay taxaan ka qaybinaysa gudaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanay waxba ka jirin cadeynteeda laga rabaa hay-adaha qaanuunka u leh ee awoodda u leh ee xafiiska xeer ilaalinta uu xil saaran yahayna arrintaasi way inay oogto lana horgeeyay qaanuunka aad baa mahadsantahay maxamed sultan telefishinka hoonka ibal hargeysa